آدي آد بان أفر أحسن هاي وحان أكفر أحسن هاي وحان أفر أحسن هاي سيدي اللي يري معرك تاي هو يا اللي يري وحي أغو فرح بدن تمركي لده عونو قن آد بو أبيه أغويك هو يا مالين كاو حي كفرح بدن تبلا هاللي أنا أنا كل هدي اللي يده ما أنت سكول كا وان كفر أحني علمه وان كفر أحني وحبر الشاذة وان كفر أحني معلمين تو وان كفر أحني يا دعنا يا إجفر أحبذا وح إجفر أحبذا الملك هو يا ذا أمبا إجفر أحبذا وعرق وعرق هذا أبا وح كلام الديران فضلا أنت أمرك أن كبحه ولا ليال ودركي سن وحصو صار كان نجس سنة كان وحي أن لح حربيني ني هل مالين إنه نوجا بربورنا مرة بنو هولي دايبا لهذا هيا dardaaran kana waxa way caruurta seeto in si gooni ah loo fiiriyo saadox soontiin ba caruurtan madrasana way bartaan iskoolna way bartaan labadi meel ay wax ka baranayeen waxay ka barteen maanta way soo saareen siirada nabiga kaleey salaatu wasalaam ay nagu dul akhriyeen fiqiga bay nagu dul akhriyeen tawxiidki bay nagu dul akhriyeen quraanka oo ugu weynaa bay nagu dul akhriyeen waxay ka tageen malaha wixii anaashid ee dhacayeed arkayseen hadan si dhuuxno si fiirno hooy iyo family amaanteed umbay ku urursato un xaq umbay naga martay ducadii waalidkii iyo family-ga xaqood umbay nooga dhuratay kullay meesha waxaan dareenay in caruurta hadii lagu koriyo baarinimo iyo caadifada iyo jacaylka waalidka hadii lagu beero waxbarashada inay u fududaan baan aaminsan oo cunuga u baarin noqdo sababtoo ah waxaan ku tilmaannaa dadka waxbarashada gafoor dhan dad cuquba qaaday inay yihiin dad cuquba qaaday oo waalidka ka qaaday markii ilmaha marka idan yar dhibaan oo idan ku soo siidayno oo holiday ay galaan ay guriyaha idan la joogaan oo duqay iyo duqda ay ka yara nisan wayna ay waayaan yana laga habaarin anagu u soo duceynaa idinkana marka bishan aan soo haysiin oo idan yar dhibaan oo laga hergeli waay iya yaan la habaarin caruurta ambiir intii la siiyanayaan waraha lagu ridin haa bal intaasee toona waa dardaaran haddaan u soo laabto iskuulkan hay-ad dhadhaab laga leeyahay oo association ah oo lagu magacaabo Rida Community Association aniga nidan la hadlaya aan jerman ka ahay oo la aasaasay 2011-kii waagii abaaraha ba'an gobolkan iyo waddankan ay qabsadeen oo dal iyo dibadba looga imaaday oon baahida deegaanka iyo qaxootigaba aan u aasaasnay hay-addii ayada ahayd miraheedii buu kow ka yahay iskuulkan waayo dadkii daqbixiyaasha noo imaadaa waxayna weydiiyeen maxaan qabannaa maxay idan la tahay waxaan ku soo urursaday oon u sheegoon eri raashin la bixiyo waxay sheegi male raashinka waa un la cunaa musqul unbaa la geeyaa wuu dhammaadaa haddana berri ku kale unbaa laga raadsadaa waxaad barri cunu lahaydna ilaahay bay la taallaa laakiin waxa igala muhiimsan baan ku iri ilmaha seeto masaakiinta agoomaha ah oo qaarkood aabayaalkood qarax ay ku dhinteen qaarkood aabayaalkood ay burcad dishay qaarkood aabayaalkood ay abaarahan ba'an galaafteen oo maarta xoolihii ku daba dhinteen ay soo dhammaadeen qaarkoodna xanuun wax ka daaweeyay aabahood intay waayeen xanuunkii uu sariirta kula dhintay oo agoon ah oo maamadaas maskiinta ana meel ay wax uga doonta garanaynin aabba kaliya uu qarara filan jiray in mustaqbalka loo hagaajiyo oo communitygan ay wax ka bedelaan faamiliga iyo ciddana ay wax ka bedelaan countryga iyo waddankan ka imaanana ay wax ka bedelaan baan codsannay arrintu waa lagu farxay waan ku guulaysannay qolo turki ah oo hal faamili oo ka mid a oo ree findikaya faamiligan iskuulka uu ku magacaaban yahay faamiliga iskuulkan uu ku magacaabanyo findikaya aad maqlaysaan findikaya waa ree shaacali muuse soomihaani macalin muuseo kale waay findikayagaa seetow awow waay faamiligaa seetow hal wiil oo ka mid ah yaa hooyadii oo hadda mar dhow dhimatay oo kanser naaska ka galay buu hooyadii u sadaqeeyay 25 million oo kenya shilin projectkan project yahay shulin 25 million kenya shilin 8 classes 2 dormitories dining hall 1 mosque administration blocks that's what we have that donor is from Findikaya family based in Turkey in Ankara hooyadii su'aalo baxay kansar baa naaska ka hayay wuxuu yiri inuu hooyaday ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyo ama janno ilaahay ku geeyo
يان عدسان عيا ننكي لبا حي كوبراشن او داريس فينري هاي ادلا دو اسوشياشن او تايدو كالو او حق لغالة هاي اسكاكا شدان تي بالما الجلسة انا اغانتو وحبرشادي يا معلمين تي ايو ايو انتظو دي اي كاقبط تاكيش غفمنت اللو بندقاي مركي اللو بندقاي تاكيش غفمنت وحي قبطي لبا الريموت داساس كان على مدى كو قران تيكا اد اركيسان وهي أطن أو دولة تركيا كسعته وطن كلا أركان قطع الله وحيث ما يسي all stationaries يوحي فاني شاو سكول كان وقبا هنجو رم بيكنت داساس كان يكانين صريري عرور تيكانين فراشي عرور تيكانين قويه بيكانين بستوين كي بيكانين ولاش عرور تيوحكو عنايان بيكانين مسك عرور تيوحكو عنايان بيكانين مساجد كي جوجل ديان شغف ربضان يكوا في صهر لمبي قبتان مركز النوود دقيق هذا الدولة دي وحيكون صدر تي إن عال دق دق المهن أقوم تمركي دداب بيحمي هذا أي أركتي أو مال النبي الله لا مال إن لوين عرور توحل السيالة لا يعي إن عال دق دق أي الدوران أي هذا الصلاة صارا عال كي مان تعبتا أسكول كان يعبه بيره لقى بيره المهن يكون قبستان وحلا وكريا يا دعان كانوا مركي عقبات أن أي إماتو أي وح كعبانو يصاد دونتان لكن ستيل وحنده هنا أقوم تا عريرين إنه حوله هذا نسكيل عليه ما قال دين هاسكو في الناتو أقوم تنبلج بدل كبيع كجو إلى هاي حاجة وحن كوي رهينا بيرتان كوي رهينا دعان كحق بيع سي أقوم تا سوه من وأي فهمتين بانو ملاين يا مركب بروجكت كساسو كسعودي كوبراشن كي دانيس فينري يريد كوميونيتي اسوسيشن بيست ان دادام يا دانيس فينري اسوسيشن بيست ان تركي وذ ذات دونر اوف انديكايا فاميليا يو سكول كان كسعود مرك waxaa dhacday ilmaha dinaf lo qalaayo wal qal cunug turki ku dhasho wal qalkiisa ilmaha cunaa laba qof oo turki isku guursanay sanafki gaalay qalan lahayeen bay ilmaha cunaan ay ku qadayaan قف صدقه اسكلا بحا تركي جوغي المها نيتو وحكو عنان ما انت عرنت عريري بيكو جرته تركي جن عريري بو داريمي راشيا يوكرين بو حرير للاها وحكا دحيه وادوك سونتيه كورونا باكوه الرأي واي افكت قريسي دقاليها الدون كور دنبو مركا كولال رباني با ايماضي مال والباكسو قالي دارا الدولة دان نذي لفرستين مدحد اسكول كان دستواي ايماتي قفنا هي لكل مين مركز وحي يمامولك سكولك وحي أمر كب حيانا يدهن دوقة تركي قادو صنو قنوايا أننا هاد عريريك عن كجرنو معارتك ما أقلو دونا برنانك وح أب حيا هادلان أن إذن الله اللينانا أنكارا إستنبول إيا دور سيتيس أو تركي كميده معارتك قبصدي والغد بهايا إنو فانس كسو بحو أو إنت سؤال مركز وحي أفيفتين أي أبا هذين دعان كي يا دولة ديا وذا جرة يا علماء الدين كذا يا والدين تا إن أي جرب كسب صدان إن وحبس في السجن أو حد ذن أهر رئيس هالي ديدا دقالة دق دق العرورية وحي أسكول كا أبا هذا أو إمجنسي أو حق اللي جوا يبقى أن جا عن كافجرينون قبصنا أرن تاسا نلا تلا that is the proposal they have given us they are facing problems in Turkey the donors who are funding this school Now it's very difficult for them to pay the salary of the teachers and the administration and the rest of the workers who are working here. What they need is our support and cooperation from the government and the communities based in Dada so that we have to get enough and independent fund for this orphans. Otherwise, we cannot try to rescue our children and our orphans in this community. If they get out from this school, they can be a drug dealers. They can be bandits. Eh? They can face any circumstances, which is very bad. Am I through or not? I am through. So we have to cooperate and work with those people and get in one hand and assist, inshallah ta'ala, all these orphans for them to achieve and to become future leaders for this country. Tunajua, vile raisi ya hii inchi amesoma, na mahali leo amefika. Lazima kila mtu ajichunge na afuate mwagizo na achukue adabu yake asome vizuri ndio tunaweza endelea pamoja. Otherwise tusipoungana na tushikana mkono hakuna kitu tutafaulu dunia hii.
Watoto watakosa masomo na maisha yao itaharibika. Watakuwa walevi, watakuwa wajambazi, watakuwa nini, watafanya mambo maovu maovu yote. So tafadhalini tusaidiane na tushirikiane. Rida Community Association, maisha na iwax soo gaarsiisay, waxa la rabaa sida ugu dagdag badan oo iskuulkan aad ugu soo gurman kartaan. Waxa bilowday CBC system in education waad ogsoontihiin. Anaga, by the time we are constructing and opening this school, we were based on the old system, our old system in education. Normal system ki aad aqaanteen from class 1 to 8 baan iskuulka u dhisanay. Now, junior baa jira, ilma class 6 oo imtixaan sameynaya. System kan cusub ee education ka CBC wuxuu la yimaaday klaasa fara badan inay haystaan la rabaa. Klaasii fara badnaaya ilmahan aad ku xaran lahayd ma haysatid. Cunuga agoonka hadda class 6 sameynayo, markuu meeshan ka baxo, intaan geeyaa. Waa la soo ordi doontaa intaan kuugu xareeya. Kalaaskii waxaa la rabaa cunugan uu ku xaran lahaa holidayda in la dhiso. Diyaar maan u nahay. Diyaar maan u nahay holidaydan kalaasi aynaan dhisno. Ya? Afar toa kalaas oo min afar boqol oo kunna maan dhisi waay. Maan dhisi waay. Maana dhisi waaynin. Waa inaan si degdeg ah holidaydan afar toa kalaas oo degdeg ah intay dowladda naga caawinayso ballantii ay noo qaaday national government iyo maaragtay ilaahay ku roonaaye county government. World Bank organizations waxay nagu caawinayaan oo dhan intaan ka helayno waxaan u baahanahay agoontaas kaafilul yatiimina u noqono. Waxa Ilaahay mahadiya dadka annaga inay soo baraarugayaan oo wax fahmayaan. Qadada maanta caruurtan loo kariyay, nin aabihii uu shalay dhintay oo reer dhadhaaba laba neef oo ari u keena saaka u qalan yihiin. Waxa iskuulka lagu xiraayay oo maanta qadadu waa arrinta ayada. Bal horta duqa u duceeya. Mar dhow buu dhintay. Duqaas asaga jannada Allah ka waraabiyo. Awlaadiisa baari Allah uga dhigo. Wiilkii oo la baxay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka aqbalo. Asagana madaxiisa Allah raajiyo. Aan ku dayanno wax walboon meytadaannada iyo aroosyadaannada iyo aan u samaynayno aan isku daynayna iskuulka aan u soo leexino. Hata aroosyaha iskuulka aan ku samaysan karna iskuulka agoonta heemadaan ii dhisi neefka geela eed wiilkiini gabadhiin u qalayseen baa isla cunayna agoonta siinayna. Duqayda annada la cuni annaga faraxsanaa kabtan ka dareereyna diyaar mootihin ya bas saasaan idinka baahannahay nawakaribisha waxaana ma aragta u cudur daaraya dowladdii maanta rabta fadhigan inay naga soo qayb gasho nagala soo qayb gasho ka qayb qaadato national government dhiyooga iyo ciidankiisa iyo administrationkiisa iyo county government wixii ka socday oo ayagana noo cudur daarteen oo dowladda ay mashaariic kale ku furtay waanu cudur daarayna waana ka aqbalnay waxaana idan ogeysiinaynaa hambalyo kaloo ay sheegeen oo dhaheen markii iskuulka la furaayo xaflad weyn oo tan ka weyn oo gabanaha uu joogi doono saan rajaynayno MP-gana uu joogi doono in iskuulka lagu dhigaayo oo arrinta lagaga arrimaysan doono caruurtaneeto mustaqbalkoodi.